magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ee Soomaaliya oo in muddahay bay saarneed xaalad gaar ah oo ay dawladda Soomaaliya dhanka duulimaadka ku soo rogtay ahayn diyaaradaha magaalada galaya ee kuwa ka baxaya la socdo oo Muqdisho yimaadaan ayaa maanta diyaarad ka baxday Nairobi waxay si toos uga dagtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ee Soomaaliya dadkii diyaaradda saarnaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed xubno labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ayaa sidoo kale wafdigaasi la sheegay inay qayb ka ahaayeen Jubaland xubno waxa la sheegay in diyaaraddaas ay tahay diyaarad maamulku uu leeyahay laguna soo daabuli doono xubno kale oo ka qayb gali doona xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si wada jir ayay warbaahintu la hadleen markii Kismaayo ay ka degeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed marka ugu horeysa waxaa hadli doona Maxamuud Siid Aadan oo ah madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland kadibna waxaa ku xigi doona Cabdikariin Xuseen Guuleed iyadoo ugu dambeyn doona Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay hoggaaminayaan walaalaha saaxiibada ee madaxweynayaashii hore madaxweyne Cabdikariin iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xildhibaanada mas'uuliyiinta kala gudisan mudanaysha burgooyinka soo dhawaada halkan waa gobolkiini dowlad goboleedka Jubaland waxa dalkii aad dhisteen waydeen waxaan u maleynayaa siyaasadda qasax yar baad ka qaadateen bilo kooban waan soo nasateen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noqotaan waftigii ugu horreeyay oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemsaar ku yimaado taasoo reer Jubaland qiimo weyn ugu fadhido laydin kuna xasuusan doona dhammaantiin dalkii waa nabad nimankii aad ogeedeen oo nabadiidka ha mooyaane dhibaato kale ma jirto saaxiibba aragtay lagu kala gedisan yahay oo jirana kulli adinkaa nala dhaqi doona haddii aan laydmo annagana si nabad ah ayay doorashadii noogu dhacday waad la socotaan xafladdii caleemsaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weyneyseen Allah idinku ciseeyo soo dhawaada diyaaradii ugu horreysay dowlad goboleedka Jubaland umada reer Jubaland ay leeyihiin waydan soo qaad taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan madaxweyne farmaajo aan u maleynayo inuu noogu soo hambalyeyn doono kulli wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo waftiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba waxaan ka filaynaa waa inuu noogu soo hambalyeeyo soo dhawaada waxay warreys wareysi iyo taladii aad noola soo safarteen iyo xafladdii aad nagu soo qiimeyseenba waa geli doonaa safar dheer ba soo gasheen mudanyaal soo dhawaada aad iyo aad baan mar labaad kugu mahadcelinaynaa halkan baarlamaan golo wasiiro ururada bulshada reer Jubaland uma kala harin soo dhaweyntiin taas ayaa idin tusaysa qiimaha ay ugu fadhida maanta la soo booqatay madaxweyne ku xigeenada xubnaha gudoomiyaha baarlamaanka xubnaha golaha wasiirada xubnaha baarlamaanka ee Jubaland iyo dhammaan shacabka reer Jubaland dhammaantiin waad salaamayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka calee masaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aan kala soo qayb galna shacabka reer Jubaland aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubaland aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabada aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubaland ay saaran tahay cunqabateen gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubaland ma qabato cunqabateentaas ma qabato dhibaatada gaarka ah oo lagu hayo kama qabato dawladoodii ayaga dhisteen kama qabato taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay waa ku faraxsanahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunqabateentaas inay jabiyaan hormuudku ahaa waxaa yeelay waa cunqabateen gardar ah waa cunqabateen dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubaland aysan kasban
shacabka iyo dadka reer Jubaland waxay mudan yihiin dowladoodana ka mudan yihiin Soomaaliyana ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna amaano nabadda iyo wanaaga iyo sharafta ay gaareen hadii waxyaabo kala aragti duwanaasha ay jirtana waa in wada hadal iyo wada xaajood lagu xaliyo mana filayo wada hadal iyo wada xaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubaland imaamulkooda inay diidan yihiin ma filayo saad ubtiin dad dalka Soomaaliyeed waxay soo maray dhibaatooyin badan wadankan maraaxil aad u tara badan ayuu soo maray meesha laga keenay qof kasta uu ogyahay waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna waa wada hadal iyo walaalow iyo wada xaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay sida kali ah dowladnimadana aan dhisanayna ay ku socon kartana waa isku tanaasulkaasi wada hadal waay laakiin ana eri iyo qof kale oo hadli kara ma jiro iyo qof kale oo raayi laga dhageysanayo ma jiro waxa tahay arrin aanan dowladnimadanada aan hadda dhisanayno aan ku habboonayn inay taan aad iyo aad u qiyaasaya kulli wixii khudbado rasmi ah iyo hadal rasmi ah oo ama dhinaca siyaasadda ay noocyada kale u jiro xilliga calaamasaarka ma dib dhiganeyna waxaan aad iyo aad maamulka Jubaland iyo shacabka reer Jubaland uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ay yiri reer Jubaland runtii sharaf ay sameeyeen doorasho ay sameeyeen doorasho ay ugu daneynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu daneynayaan ee wanaagii ee madaxweyne Axmed oo dalkan ka qabtay ayagoo og ayagoo u abaal gud u sameeyay inuu mar labaad iyo mar saddexaad baa inuu hoggaamiyo runtii aniga reer Jubaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljacayl ah runtii taas ayaan aan u arkaa ee hoggaan ay u baahnaayeen kan hoggaan ay u baahnaayeen wax qabadkiisii ay arkeen daacadnimadiisa arkeen islaamnimadiisa arkeen dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa hadii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen runtii ayaga ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay Sheikh Hassan Sheikh Aadan ayuu kaasi ahaa oo u dambeeyay hadal ay si wada jira u jeediyeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Maxamuud Siidaadan madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland iyo Sharif oo ahaa qofka ugu dambeeyay Kismaayo ayay gaareen xubno labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ku heliyay socdaalkaas waa markii ugu horeysay oo diyaarad duulimaad toos oo xaar soo marin ay ka dagto magaaladaas wixii ka dambeeyay 29kii bishii Agoost ee sanadkan 2019 Adalheen Xugle ayaa taagan waxaana la filayaa oo ay dadku isweydiinayaan sidoo xal noqon karo maadaama Jubaland ay sheegtay in diyaaradaas iyadu soo iibsatay kuna soo daabuli doonto dadka ka qayb gali doona xaflada calaamasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe aqoon xirsi iimaan ayaa telefoonka toos ugu jiray xirsi Kismaayo maamulka diyaaradu sameystay oo ay sheegeen in xamar u baahnaa inay marto dawladdu waa tii ogeedo qorshe ugu yeelay barka war bismillaah horta weeyaan waxaan rabaa arrinta Kismaayo ka jirta iyo dowladda federaalka kiiska arrinta u dhaxaysa aha dawladdu sidii dad mas'uuliyiina dadka wax ka xumaadaan waa la iskhilaafaa waa la isku qabtaa laakiin mas'uuliyaddii meesha ay sheeganayeen in dalkayga mas'uul ka ahaayeen waxaan mudan in lumiyeen habdhaqankooduna inuusan tilmaamin sida wadada ay ku socdaan dad mas-uuluhu inuu wadadaas maro inaysan ahayn meel dhoweyd markii shirkii laba maalmood ka socday meeshaan oo adduunku wadamo badan oo saaxiiba isku yimideen oo ilaa konton dowlad ka badan madaxweynuhu uu tegi waayey wuxuuna tegi waayey yacni habdhaqankiisa oo ku ceeboobay in dalkii uu isku hogaamin waayey maamuladii gobol goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd inay wada shaqeyn waayeen mas-uuliyadda madaxweynuhu meesha ka maqan tahay jaruhu maalinta horema tegeyna maalinta dambe u tegey markii maamul goboladii saddex ka mid a si ay u geeyaan ay geeyeen jaruhu tegey madaxweynuhu maba tegeynba konta kaas dowladooda dalka labada maalmood joogtay madaxweynuhu kama warqabo yacni shirka uma furin umana xirin waana ceebta ku dhacday oo iyo wadada ay mareen oo qaladkaa wax kalena maahan waxa la isku haysta waxa weeyaan taladaydu may ka socoto oo sidii Kismaayo sidii dhaba aan ka samaynay aan ka samaynay maan maxaana la ka rabaa maana warkanaga la yeelo waa garta
dadkaasuna waa tashadeen ayagana ayagoodii ka tashaday maamulkoodii doortay dadka dil ay qaawana dadku xal bay haastanayaan hadii diyaaradihii laga joojiyay la yiraahday xamar diyaarada soo marin oo dadka ay qaaday aan la ogaano ma tagi karta meesha ama diyaarada dhanba ma tagi karta sidii ay mararka ay ku dhawaaqeen oo weliba rag mas-uuliyiin oo xasaanad leh ay maratay diyaaradii iyadoo diyaaradii saaran yahay amarka dul bixiyeen oo aysan ahayn in saas loola dhaqmo dadka mas-uuliyiinta oo soo maray ii sheeg madaxda dalka hadda kursi kuraasta ay ku fadhiyaan ragi baneeyey oo dalkan nidaamkan dowliga qayb fiican kasoo qaatay iyo kala dambeyntiisii iyo nidaam dhul raadiyo oo dalka kala gobeyla isu keeno maamul goboleedyadii la sameeyo dadka federaal baa la qaatay dadka kusoo dhawaan adeegayo waqti badan soo maray soo geliyey lama sharfi karaamada laga qaaday xasradna waa la abuuray oo dalkaana wuxuu la burburay keliya talisnimo isagoo wanaagsan meel fiican maraya afrikada wadamada afrika dadka dalka ugu wanaagsan ugu xooga badan ah ayuu barqa la burburiyey wuxuuna u burburay cadaalad darro iyo diktatooriyad iyo anaa iri waaye marka barnaamijka marka hadda kismaayo ka jira haddaan usoo laabto kismaayo way tashadeen haddii diyaaradihii laga cuno qabateeyey diyaaradaan xabar laga hagay inay keensadeen hawadana nimankaanu hadda isbaaro ma dhigan karaano diyaarada ay diyaaradii hadda ku isbaaro ku ugu dhigtaan ma hayaan diyaaradii waxay tegaysaa hirshabeelle tegay daday kasoo qaaday hadday rabto galmudugay tegay daday kasoo qaaday budlaanay tegaysaa daday kasoo qaadaysaa gobolada waqooyi tegay daday kasoo qaadaysaa soo kashaanaaday tegay daday kasoo yacni diyaaradii nimanka diyaaradii ku adeeganayaan cala mishaarkoodana waa qabsanayaan meeshana waxaa fiican in dadku wax yani colaada iyo meel lama geeyo meelaysa gaarayn lama geeyo inay xaaladda qaboojiyaan dadku waa isqabtaay baasha kusoo celiyaan wada hadal waayahay marka ayay ku haboon tahay mas-uuliyadooduna sidaas weeye ayagu inay dul qaataan dalka isku xiriiriyaan ninkii xanaaqa ay la hadlaan haddii ayaga isfahmi waayaan cid kaloo gacan saddexaada oo soomaalida u diraan saasay tahay mas-uuliyadoodu laakiin ayagiya dalka sii kala gogoynayo sii dhawaataynaya sida muuqatana doorashadii iyo kala wareegii iyo nidaamkii hadda waqtigooda sanada ka dhimanaya ma rabaan waaya marka waxaan u fahmay diyaaradan hadda shaqadeedu waxa weeye inay madaxda Jubbaland u adeegtee deegaanku weli sidiisu sii ahaanaya dadka shacabka ahi waxa weeye dhankan culeysa ka saar xaggan culeysa ka saar xaggan culeysa ka saar xaggan culaa ka saar wax dhibka wuxuu ku dhacaya waa dadka shacabka xadidooda xumo waxba uma dhibi karaan waa kau badan yahay waana ka ciidan badan yahay saaxiibada iyo ay leeyihiinna waa leeyahay diyaaradna wuu soo gartay waa kasada ku adeeganayo madaxdii uu rabaa calaamisaarkiisa marka waa maasantahay waa rabaa laakiin dadka waxaa dhib ku gaaraya dadka shacabka wey haddii dowladdii dhexe aanay raali ka ahayn kiiskaasuna wuxuu kusoo noqonayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waaya marka haddii dowladdii dhexe aanay raali ka ahayn waxa Kismaayo ka socda maadaama taladii dalka iyadu hayso hadda diyaaradii la keensado la rabo wixii aan qaranku dowladdii hoggaaminaysa raali ka ahayn in lagu xoojiyo lagu socodsiiyo dad kalena ay ka qayb galayaan soo muujin mayso waxa dawladdu Kismaayo ka sheegaysa inay xaqiiqatay loo baahan magaalada in la qabto meesha qabashada u baahan oo ay tahay in wax laga qabto filif Soomaaliya waa oo dhaqanka ay ku socdaan in wax laga bedelo ay tahay ciddii wax qabanaysa oo rabta inay dalkan sida hadda uu ku socdo aan lagu fiirsanay wax laga qabto fakarkaas ciddii ku fakaraysa haddayba jirto wax ka qabashada wax u baahan filo Soomaaliya waa Jubbaland kelimo ku noqon kartaa in diyaar intay soo iibsato tiraado kolba magaalada dad uga soo qaadaya mise waxba ku hoos tuuganaas leeda Jubbaland wixii yani dawladdu ay ka tabanayso madaxda yani leeyihiin Jubbaland dhibkaas lagu haysa inay soo bandhigaan laga rabaa oo ay sheegaan waxa ay dadka yani ka tirsanayaan xil madoobe marka shacabka ma waxa ka tirsanayaan waa xil madoobe waxay waxaanu naga haleeyey dhibka sidaan ayaan ma rabnaa anagu rabnaa isaguna ma rabee sidaanu uswadadaanu rabaa usu ku socdaa hadda la arko inay dhahaana laga rabaa dad ay u yeeri karaan nimankani oo hadda yani muqdisho amnigeeda gacanta ku haynin
cidii xoog waxa uu yeeri karaan ma jirto. Marka hadiiba qolo la saxayo ay tahay in qolo la saxo oo ay wadada qalka ka leexdaan oo wadada saxan la mariyo, hadiiba jirto cid sidaas la yeelayo, waxaas leeyahay waxay ku habboon tahay fila Soomaaliya ragga jooga. Aad iyo aad waa maasanta.